بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قدون كالبضاء أقل برلمان كجمهورية فدرالك الصوماليا حلبان ندى برلمان كجمهورية فدرالك الصوماليا مرتشرف تكاله مضنى يا مروين حاندكو سلام يا سلامة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه واربحين كوبان إذن سيوه ولا ليال إسلام ملكي عن حلك الوريغي وحان لكو سدي لبا حالات أو كلا كلا دارن لبا دوبا أبارو سامي إنك بدن تضرب مليون أوقف يه خوارجتا أو سي كردي عليس كأيكو هين شعب كين تاكت دارن وحان قاضي تلابوين أنو أركاي مركز إن أي لقب مارمان ويهين وجوجل حارجتا هنان وحلاقة قبان كرو دباتوين كشعب كصوماليات رجاديه ما دام حلكو حلك دباتوين كاسي او كجيرو صومالي هشيس ايان انغا او كدولينا يولكاس باحد له سيدا كوعد برنامج كحكومة دا دولدينو وحي حوق اسوو قيسي هيك سيادة سو سعودة كو صوماليا شرعي قصرية لابو صومالي هشيس سدح صومالي دولد هشيس لا أفر صومالي اسكو فيلان إيادو شن صومالي عقارن وكبح ذي حالوفك إيو محاوم كورا دل قيي قوري لح لسيد دهي أدو تياله وبحيه وبحين كرا أديك وفن وكو فيلان دك صوماليات مدن يالي مروين وحان بقادين يا هوليه وصوقبتين بارلمان كفدرال كجمهورية صوماليا كالفدقي سيكوباد oo ay ugu horeeyay doorashooyinkii gudoonka madaxweynaha iyo kansoorisinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda sidoo kale inaad dhisateen gudiyadii joogtada ahaa iyo xubnihii idinku matali lahaa baarlamaanka caalamka waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha ka tirsan baarlamaanka golayaasha ee u guntaday in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan khawaarijta waxaan shacabka Soomaaliyeed hormuud uga noqoteen macnaha dhabta ah ee matalada shacabku ay tahay ama ay leedahay maanta dalkeena iyo dadkeenuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn meel guuldaradu aanay boos ku lahayn boos uga bannaaneen guuldaro waxaan go'aansanay inaan u guntano dagaalka dalka looga sifeynaya khawaarijta waxaan soo waayay ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeena islaamnimadeena iyo qarannimadeena dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xil gudasho dhameystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesano halka cadaw ee Soomaalida maanta ay leedahay waa inaan isku garab siino shacab iyo dawladba sidii aan dalka oo dhan uga xoreyn lahayn halkaas cadaw ee maanta aan leenahay dib u xoreynta dalka oo dhan waa wadada kaliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sareeyo waxaad ogsoontihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga iyaga oo garowsaday khawaarijta al-shabaab iyo daacish in ay yihiin khawaarij in ay yihiin ka been sheegaya diinteena suuban kuna dhiiraday in ay iska dulqaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteena abwaan soomaali ayaa horay u yiri nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacay dadweynihii la lumiyaana mar unbay dowga helayaan dadkeennu maanta ayay dowga heleen dowladdeenna anagoo muddo badan xafiiska joogan waxay garatay in kacdoonka shacabka soomaaliyeed uu kaalin mug leh ku leeyahay sidii khawaarijta dalka oo dhan looga sifeyn lahaa looga xoreyn lahaa annagoo aaminsan in shacabka Soomaaliyeed ciidankooda oo iskaashanaya
ku guuleysan doonaan dib u xoreynta deegaanada ku haray gacanta cadawga. Khawaarijta gacanta cadawga khawaarijta tusaale bilow ah waxa inoogu filan dagaalada ka dhacay iyo guulaha laga gaaray gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo diyaar garowga xoog gale ee ka socda gobollo kale oo badan oo dalka ka tirsan. Waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno cadawguna uu jab weyn gaaray ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agaarka Soobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka oo iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaarida dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii firdowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen. Sugidda amniga iyo ciribtirka khawaarijta ka sokow shacabka Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay Soomaaliya sharcigu sarreeyo, taas oo inaga rabta meelmarinta shuruuc la jaanqaadi kara xilliga aan ku jirno iyo duruufaha inoo gaarka ah maanta Soomaaliya. Iyada oo taas laga duulayo, waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu aan faray in ay ka howlgalaan soo gudbinta dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay oo qayb ka mid ah oo muhiim ah ay soo gudbiyeen durbadiiba. Xildhibaadana Soomaaliyeed oo walaalayaal, anigoo maanka ku haya in la helo jawi siyaasadeed oo xasiloon, kaasi oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiis siyaasadeed, degganaanshiyo, iska warqab, isku kalsoonaan ayaan u baahanahay. Sidaas daraaddeed waxaan booqasho ku tagay inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale yeelanay 3 kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafagurnay xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meel dhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo, sida dhammaystirka dastuurka dalka oo waqti badan qabirtirkiisu soo jiitamay, dhammaystirka hannaanka amniga qaranka si loo helo hannaan loogu midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaadan kara xoreynta iyo la dirirka khawaarijta, helidda nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay oo loo sii dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay degan yihiin, mudnaan siinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, arrinta xal u helidda Somaliland iyada oo loo marayo wada hadal, isutanaasul iyo isqancin, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan oo isla markaana hufan, maadaama ay waajib tahay in dowladnimadeennu ay ka turjunto baahida shacabka loo adeegayo. Waxa aan sidoo kale shirar kala duwan oo wadatashi ah la yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed oo aan ka dhageystay talooyin wax ku ool ah oo ku aadan arrimaha ay u arkaan in mudnaanta la siiyo inta aan ku guda jirno muddo xileedkeenna. Waxa aan markii aan xafiiska imiday safarro dalka dibaddiisa ah ugu ambabaxay dalal kala duwan, ujeeddada safarradaasi iyo booqashooyinkaasi waxa ay salka ku hayeen qorshaheennii ku aadanaa inaan helno siyaasad arrimo dibadeed oo ka duuleysa Soomaaliya diriskeeda iyo dunida heshiis la'ah. Waxaan safarradaas aasaas u ahaa inaan madaxda dalalka aan ka wada hadalno danaha aan wadaagno iyo qaabka ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo dib u soo gelishada iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka geysanayaan dagaalka aan kula jirno khawaarijta manaxaanka ah
عقبات كوة دولة دمذا ينلاشة دتك الصومالية كواسي أو بنايستي دارين تدي جودة باب كهانتي دودة كحد جودك كشرفت دودة لما أنسى فرداس وحان كلا صار لابني قولوا أنا جا أو ما لحد الدرر كاس سكر عني إن عن دور مقلة إن أي دور مقلة كجيستان أرماه أرتبين تقوله دولة دينة يو دلالة عن كوبادي جوبينو دبوريس كدلكا يحوجنتا دولة نبدا أردن كا مانتا عن هيسن مع ربعين عن دلك الصومالية وحقيقيو إن سياسة الدولة دينو أي لفتبر أن قن دونتو إن الصور دو يعد والبا أو ديار أوعى إن أي نجا إن أي نجا تغيرتو أرماها مدنانتا إنوله iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalamka kale nahay iyo kuwa ay iyagu naga leeyihiin Soomaaliya xilligan joogt inta ay saaxiibo u baahan tahay ayaa ka badan inta ay cadaw u baahan tahay mudanayaal imar weyn sida aad la wada socotaan dalkeenu waxa uu la tacaalaya xaalada adag oo ka dhal xaalad adag oo ka dhalatay jiilaalka iyo abaaraha daba dheeraaday الرجاليين نرشة دت كين كتير سن دقشدة حولها كلوميسجة يتعب كبيرها سامين تا أبارتهاس أما أبارهاس كدرتين ما سامين كلية دت ك بل سو حي دواء وجيستي دقالها جود الدلك ما دام حوله يبيره بيره يهين لفدبركة دقالهن سي أبارتهاس لوجا هرتاجو dalkan looga badbaadiyo macluul baahda oo garaafada dad badan oo Soomaaliyeed waxaan qaadanay talaabooyin isugu jira qareemid oo hormood u yahay ergay gaar ah ee abaaraha kaas oo aan magacaabay oo intii maalmihii ugu horeeyay ee xafiiska aan imiday muhiimadaas ee ergayga uu lahayn waxay ahayd caalamka inuu gaarsiiyo fariinta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan abaartaas waxaan dhisnay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada taas oo durbaba ka hawl gashay sidii loo gaari lahaa Soomaaliya cagaaran oo deegaankeedu uu dhowrsan yahay lehna dhamaan daasada ishruucda laga maarmaanka u ah maareynta arrimaha deegaanka mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal dawladnimada waxa uu dhaxaad u ah dhismaha hay'ado ku dhisan sharci oo awoodi kara in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday hay'adaha noocaas noocaan ah waxay inooga baahan yihiin tayeyn joogto ah oo lagu horumarinayo xirfadaha dadka ka shaqeeya hay'adaha dawladeena nolosheena guusheena iyo qaranimadeena waxa aasaas u ah inaan ka shaqeyno garsoor ku dhisan cadaalad ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wa idha hakamtum bayna an-naasi an tahkumu bil 'adl dib u dhiska dawladeena waxay u baahan tahay garasho wada tashi kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay taasi oo sahlaysa inaan dejisano xeerarka iyo shuruucda hagaya geedi socodka dawlad dhisideena maanta mudanayaal imar weyn ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka oo ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqeyno dareen iskaashi iyo wada shaqeyn inaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba waxaan si xushmad ku dheehan tahay idin kaga codsanayaa in aad kalfadhiga cusub fududaysaan intii suurtagal ah dhammaan shuruucda idin kaga imaan doona xukuumadda shuruucdaas oo hiigsigoodu yahay arrimaha aan soo dulmaray walaalayaal waxaan haysanaa fursad qaali ah oo aan dalka iyo dadkaba ku samata bixin karno taariikhda ayaa xusi doonta kaalinta uu qof kasta uu ka qaato dadaalka iyo halganka maanta socda ee dawladnimadeenu u baahan tahay
لبانادا الصومالية دو ورالية قبل قبده هل جن كمان تصعدا وحضر الدونا إلى إذن كيس أبياش الصومالية الصوب يوجي سيار تاريخ أي حس دونت سداس درادي هجامياش مانتا وإنجا أي يعني إن السجن فرصة داس دي الليرة هذا بقى أنا جو جدنا يواجب كي الدستور جاء سيدا قعد قدم كسر عشانات حرف كسي جاء الدستور كنا حنكسر قبل قبلنا يا هذا الجيدين تيدا كالفرد قال بعض البرلمان كفدرال كصوماليا ونوفريا آد يا آد أيام ما سنتهين أنت أسواسي كوبان وقت وما دام أسك حد دنيا وقت دبنا يهاي لكن ولا لها شرفت البرلمان كفدرال كصوماليا وحن مر والبقوة كينيا ونكون علينيا وذا جركين يأوه لنانتا هوش إنا يسعطه إسقاب قبسيقا إسكهار إماتكا هذا الله ذكر السعودان دب أمبي نوسي إدقيا وحان بقادين يا رنتي لبدا قولي وذا شقينتا يقروح ذا بلو بقى يا كم مقت وحان رجينينا إن أي سيداس محوة كالفردقا إي كالفردية ذا كدام بيابا أي سيداس أي أحان دونت آدي آدي أيوما سنتهين قول وحان يدير رجينيا قوانيمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.